markaydani meeday tidhi maxaan tala meel ka dayay, markaydani maaha tidhi weydiiyey qof meel ka dayay, markaydani maaha tidhi ku laabtay halkan ka dayay, markaydani maaha tidhi ka sii dayay meel la dayay. Maxay doqonina tidhi ruuxaan jirin raad ku doon intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal, maxay runitaadi tidhi maxaan arrin dawlisdhow madiida la soo qorqoray ku daabacan baal madow ku daawaday meel madow, waxaan duluc sii ridnayn indhuhu ku daraan dareen. Maxaan dogob beeris yidhi daruura u soo sasabay daryeelka ku maalis yidhi biyuhu uga sii dareen. Waxaan degdeg jeer ku liqay maxay shishe ii damqeen ka shayda dalooshadeen, muxuu hadba shay dilligan dareesugu soo tufiiri. Umuraha duurxulka adduunkayga maxaan qodqoday weydiiyey su'aal daaweyn dibnuhu iga aamuseen. Dalxiiska maxaan bilqaday maxaan faraxdeetankii maxaan sida daad jirfaday maxaan hadba daaf qulqulay maxaan hadba deex sunsumay maxaan deeri jeer ka dhacay maxay jarar soo dildilan doolaaladu fuuli tiri dushooda markaan oo baxay ha soo degi laygu yidhi. Maxaan dihin weel la galay kudayga maxaan umuur daboolka ka qaadisiri cabsidu iska daa'i tiri indhuhu dib u soo noqdeen. Maxaan dilay doog lingaxan hal daahan maxaan furfuray inaan dib u sii xirxidho garaadku ku daalay yidhi. Maxaan dardaraa habeen anoo daba jooga raad dadaalku isoo xirxiray dakaanka anoo jiljilan muxuu dayax soo mirkacay degaan kale ii furfuray dayaan igu sii gilgilay. Maxaan qoday duuxsal weyn maxaan helay deeq mug weyn wuxuu dad jeclaan lahaa u waayay wax soo daldala. Waqtigu boqol duucsanaa darsuu kugu beerayaa durduur kugu siinayaa dardaaran adoo qabuur dagaal kugu riixayaa dil buu kugu oogayaa. Markaa dildilaadkashiu haddana kugu diidayaa duraato siduu ku yidhi intuu ku diruu haddana dabaal kugu sheegaya. Rugaha dunida bulshaah indhaha deeyayaa xujaa ducaa laga eegayaa dayma lagu eegayaa danaa laga eegayaa u daana cid baa taqaan ka daana cid baa taqaan ta dooro rabbaa yaqaan ka dooro adaa yaqaan. Dildila rogan baa tihiin sidaa isu doorisanayaa isu doorataan. Markay dahatay dhul tahay markay dahatay dhir tahay markay duhur tiigsi tahay ayay dalantool cad tahay duf bay ku sarbeeban tahay dabay ku aloolan tahay lafiba diirkeed qodnayd. Taliyo magac bay lahayd dad iyo mudan bay lahayd duuyiyo mahad bay lahayd diin iyo dhaqan bay lahayd duug iyo dhaxal bay lahayd tan iyo tacab bay lahayd dadaal xijiyey lahayd xarkiyo dabar bay lahayd aqoon durugtay lahayd xil daacada bay lahayd duleed jiratay lahayd dugaalhanatay lahayd daw iyo marin bay lahayd dareer taxan bay lahayd dardaaran cad bay lahayd dabool adag bay lahayd digtoori horay lahayd dabayla hadday ruxaan durbaan wariyey lahayd awaaldayis bay lahayd dawiya kabashay lahayd xiriir degsan bay lahayd dagaal sharaf bay lahayd duciya nabad bay lahayd dareen xidid bay lahayd xurmiyo deris bay lahayd duliyo magan bay lahayd caqiibo dan bay lahayd han iyo dugsashay lahayd deeq iyo hirashay lahayd dudiya gacal bay lahayd xishoo dedan bay lahayd dux iyo sodoq bay lahayd dumaashi dhan bay lahayd dad kala guran bay lahayd rag iyo dumar bay lahayd dindoor taliyay lahayd marwiyo degel bay lahayd duqiyo garashay lahayd haween darban bay lahayd barbaar diran bay lahayd habliyo dardaray lahayd haliyay diriray lahayd darmaan buqran bay lahayd duud iyo oday bay lahayd da'iyo da'dhexay lahayd da'aadi reer bay lahayd istaadihin bay lahayd daryaale cad bay lahayd talaantaliyay lahayd horween dalmaray lahayd irmaan dararay lahayd hal iyo dalaway lahayd wandool curus bay lahayd sal iyo daab bay lahayd dallaayad saray lahayd shishiyo duluc bay lahayd wixii dumay bay lahayd. Iskuulladu waa dayeyn yeen dammaynimaday dhigaan dartay uma soo lugo'in duruustu falkay tiqiin xaq bay garbaduubayeen diintay gibil saarayeen waxay dadayeen umuur dhibteedu dib iigu tiil waxay ducfaruurayeen dadaal abid soo taxna. Xafiisyadu waa dulayn dulmay ka horseedihiin dibteetarraday dhalaan dirayska wadkay tolaan
dardaaran shishay qabeen dalkay shil u loogayeen dadkay u shireynayeen dardaar werir meel u tiil harkaha doqonkay tidcaan naftayda ma raaciyaan waxbay daba qaadayaan qofkii biyadiid yaqaan darleef iyo ninkay baraa sagaashan dabeecadood hadday kol ku soo degaan dihaal iyo saar gumayd ma aamino deeq ka weyn inay laba duul dhintaan amadu waa nuxuus suniya dacar bay hayaan daraandariyay hayaan dareen xagatay hayaan dalaaqda tusbay hayaan waxay demash soo rogeen waxay diric raarayaan duraaxad u heesayaan waxaa lagu doonayaa waxaanan u daafadhayn waxaan diro lay carre wax soo degay lay cusbee ka dooro intaan lahaa ku sii dar intaan lahaa ku sii dil ayuu lahaa ninkii digashada badnaa daaruhu tayo waa ka gaal dulmay taran leeyihiin barduunyaa waa ka caydh waxay ku dul nool yihiin in daaqsada xoolo nool dubaha fakhriga ay tumaan waxay derbi jiifiyaan barbaarka iyo doobka nool carwada dib jirkay dhalaan hadday kugu soo durkaan ducaa laga hoos galaa maxay damal weyn shiteen maxay qurac deebiyeen waxay dab sureen dhirtii dhulkay midabdooriyeen baleeg degalkii hufnaa beriya waxaa daasad yaal baleega dalkii xallaa waxay la fadaadiyeen shilbaa dunidii ku dhacay daacuun halisa ku fiday duufaan siyoy baa la tegey duufaarada aan gudnayn diinlaawaha gaal ku dhalay maxay dulin faafiyeen maxay sama duudsiyeen maxay godob daaqsadeen maxay dembi xoogsadeen maxay dabar soo xardheen maxay dabi soo shaqleen dambeed maran soo asleen waxay dumiyeen aqoon ilaa dura soo taxnayd waxay damiyeen ilays u daaran qof meel lahaa waxay kala daadiyeen daryeel isu dheeli tiran naftaa hirabay legdeen ducdeeda xundhiiriyeen dambay caalin labeebiyeen dowgeedu xidhiirsanaa waxay iga soo duween waxay iga soo duween jidkaan isku daawan jiray waxay dibadyaaliyeen nintiisa u door ahaa in loo dawareyn rabee da'diisa nimaan baryeen waxay ka dhigeen dadkii afiya labadiisa daan tusuud maran bay dhigeen halkii beri doobiyiil waxay dambas toomiyeen rugtii diga loo ogaa duxdii noloshay tireen waxay dabciyeen naftii waxay dacwareen hankii waxay isku soo dareen dadkii kale caaganaa intii gabadh diib lahayd dafiya kaban baa la tegey dhulkii darrimaha lahaa deegaantiiyo baadku yiil dabayla casbaa ka kacay duraatiiyo guulihii dallaalnimadii dhisnayd wixii dalag meersanaa daaduun qaxay baa ka hadhay wixii duluglaa ka nool dibnuhu dhubadqaadayeen dagaalku sal buu lahaa daad soo jabay baan intaa gacmaha ku dabaal lahaa anigu dirir maan hambayn doodayduna may hinayn hubbaa lagu diidanaa waxay igu soo dabreen halkay ila doonayeen daleel maran baa tubnahay sas iyo dala'saan qabaa dareen dhidar baan gashaday dugaag falan baan qorahay daaraantuna way fog tahay duulaankuna waa sidii cidlaan dildilaamaya haddaad liqday daacaddii adaa damacow yaqaan sidaad uga dayn baxdee wixii dumadaada jiraa ku sii dar tukaaga dara cilmigan dib u heega dhaca cilmigan dulka xaadiska cilmigan samadowdarka caqligu ka daboolan yahay bukaankiiyo daafka qabaa gumaysigu diin u yahay ilaah lagu diidan yahay islaam la dagaalanka ah danaysigu weel u yahay dirsoocu u aabba yahay daandaasigu guul u yahay dabkiiyo wada hawsarka ah dilkiiyo wada dhigcabka ah duulaankiiyo boobka jecel cilmigan daldaloolka badan damiirku ka maydka yahay khansiirkiiyo duufka cuna dilaalkiiyo tuugka dhala daydaygiiyo jeelka qaba wanaagu ka dayran yahay xumaantu u dooran tahay dadkiiyo simay xoolihii raggiiyo dumarkii furfuray intuu dumarkii isbaday raggii dumar qaar ka dhigay afduubkiiyo qoolka taxan runbaa lagu daahayaa dijaal korayaa qarsoon dalaal iyo been madow ninkii run ku doonayo abuurtu dumaal miyaa ma duur iska beerbaybaa ma baadi dibootaybaa dawliil iyo quus miyaa ma buur lagu daalayaa ma boogta maqdaa wadnaha ma doonis calool bugtaa ma shay laga daawadaa garaadka qofdayma dhow ma daarweysiduu yidhaah daayeer ninka soo farcamay ma si u dareemayaa miyaanay dastuur lahayn kitaab iyo diin lahayn miyaan laga sii dambayn sidii daraygii miyaa midhii daraygii miyaa duuduub ku liqyaa ku yidhi nin diiday inaad run tahay ku dooday inaanad jirin rabow dunidaada bilan dunteeda ma sheegi karo daayeerka waxaa ka yimi waxaan dad habboon ahayn inagu dir kalaynu nahay duudkii nebigaynu nahay deeqdii rabbibaynu nahay xiliya derejaynu nahay dar loo buriyaynu nahay kasii daraybaynu nahay ilaah ka durkaynu nahay islaam dilan baynu nahay dugaag u dhacaynu nahay ka daatay muskaynu nahay iblis tidsidaynu nahay
doofaarada aan gudnayn u doortay runtaynu nahay xaqay garbaduub ayaan ku diirsan ayaynu nahay tilaawaha gaalku dhalay ku dayday ayaynu nahay dayaysan ayaynu nahay sidee duni loogu lumay maxaa dadku soo lugu'ay maxaa ku hungoobay duul dihaal kula soo dhexdhacay maxaynu dee xataa ladnaan ugu duur xushaa hadhow xagal daacisaa maxaa degdeg wiil ku yimi dusheeda ku foos burburay maxay doqon loogataa maxay laqan dooxataa maxay danab liicisaa maxay sada daadisaa maxay amar duulisaa maxay dardar loodisaa maxay dilic quusisaa maxay kibir daalisaa maxay dabac beenisaa maxay nidda baaliya qaada luunku waraabisaa maxay daldaloolisaa deeqdeeda hadhuug lahaa maxay luur u sii dirtaa ku sii dar ninkii yaqaan maxay dab ku sii shitaa ninkaanay daweyn karayn adduunyadu waa daryeel daryeelka wixii ku nool dad bay magantiisa tahay dardaaran cad baa ka yaal daymiya garashay rabtaa hog loodayabay rabtaa ruteeda qofkii duwaa xaquu kaga daynan yahay dowgeeda haddaan la marin daliil rabbi looga dhigin daynkeeda waxaad guddaa maraanadu daafadhayn ninkii dabinkeeda gala dib bay u xusuusisaa digniino horoo badnaa abuurtu dahaysana siriyo dulucu raarana daabkeedu aroorsana degaan deg ballaadhana dawgeedu aloosana rugaan rugo durugsana buggeedu daruurana dijaalada soo ifbaxay weelkay darayaan yaraa damiinka waxaa ka dhigay umuurahan daalka badan siday u dul cararayaan kashii deman bay legtaa siday wax u duufsadaan daliil uma sii hayaan hubkooda dayaanka dheer markay daran dooriyaan cid bay ku dullaynayaan cabsay dadku beerayaan korkeenna inay degaan dusheenna ka soo hadlaan waxay ugu duur xulaan kasheenna inay dabraan hankeenna inay dilaan jidkeenna inay duwaan dawaafka isdhaafayaa duulaanka cirkee socdaa dadaaliya maha guul daryeel kuma baadhayaan wanaag kuma doonayaan inay cilmi daalacshaan aqoonta ku sii turkaa wixii dadan qaawiyaan dantoodu ka sii gundheer rugaa diriir saaran yahay waxay u ducaynayaan dayaxa u hadhaynayaan dagaar u cagaynayaan inay run ku duudsiyaan xaqiiqada daah sudhaan adduunyada dooriyaan iyagu u daliil noqdaan nin diiday inaad run tahay ku dooday inaanad jirin rabbow dunidaada bilan ammaan kuma daaqi karo didii hungurow didii kaldaafagayaay didii dhagaadeedanow didii dareenka bukow didii adduunyadu maaha dool dijaalada soo ifbaxay haddaanay wardeeqahayn sidaan u dayaaba waa docdaan u kacaaba waa dushaydi iyo hoostu waa daliil iyo waa yaqiin dallaalimadeeda guud siday u dalaysan tahay siday u degmaysan tahay siday u dugaashan tahay siday u dalleensan tahay siday u damiinca tahay siday u dareersan tahay sidaanay u daadsanayn daadeeda la yaabka weyn siday uga duugla'dahay siday dalandool u tahay siday u dekaysan tahay siday u taqaan didmada siday u dareen la'dahay siday u daryeelan tahay siday u darbaysan tahay siday u daraan daraan siday uga dayriyaan siday laba duul u tahay siday laba deeq u tahay siday degel u tahay siday degel qura u tahay hal doorba hal doorka kale siduu ula daawan yahay umuurahan laysku dabay dawaarahan laysu suray sidii dalab loo dhigdhigay wadaagahan laysu diray lamaanahan laysku daray hadday isdaboolayaan ilaah dejiyaan maqnayn cadceeddu dorraad ma dhalan kulkeeda dawaa ku shuban ifkeeda runbaa ku duxan dayxu marin buu hayaa xilloo diray buu hayaa daw buu ku aroorsan yahay dilluu ku hoggaansan yahay doogiya dhirtu maaha baad caleer iyo maaha daaq ka sii dulc dheer intaas waxaa ku dareersan nuur waduur culus baa ku taal daymaan lagu faaqiday dareen akhriyaan lahayn indhaha damac baa horyaal waxaan dahab meel ka gelin waxaan magac doolar sidin waxaan magac doolar sidan diinaar iyo lacag ahayn yaqiin kama sii dayaan dabiirku hadduu qallalo hadduu dufan raadis yahay daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah dadkuna badi waa sidaa dakana gacal bay qabaan dagaal ramatay noqdeen dabrayn iyo weerar bay runtii kaga duuban tahay xaqiiqada daahirkaa dulmay kaga hoos jiraan abuurta ma daawadaan dembay kala boobayaan dushooda ma eegayaan duxbay kaga fooraraan sibay u darjiirayaan dunuunuc bukay liqeen dalqay wax ku eegayaan dilbay u hamuumayaan dibnay la haliilayaan dadaal ma haliilayaan daryeel ma hambaynayaan dardaaran ma dhuuxayaan digniin ma dhabaynayaan dharaarka ma doodaya halkay ku dambaynayaan dayow kama toosayaan xilkii dadnibay gabeen xuquuq dadnibay rabaan naftaalina bay rabaan inaan dulmigeedu qaban dawgii noloshay rabaan inay shar ku daydayaan xumaan qof ku daalayaa wanaag damaciisaya
دمين كهلكي أهيت سيدا يوغا صوتر كان مياي دبو صور نقدين سيدا أدولات بحين أيي أدباي شدين وحي أدومين رنتي مركي دوميين رنتي انتو بهلا دكسدو انتو دبور هاو تكحولو أيو قفك دوريا دقاقو إنا نعونين بلا دكوارا انتو بهلا دكسدو انتو دبور هاو تكحولو أيو قفك دوريا دقاقو إنا نعونين نفتي سقف كيتو المياي دير كاغا هادو كبحو محو هاليس داقيا أدون كربو متى يدق هذا إنتو هنتي يدنتي مقبول تبا وحو دق دق كذا في لي هذا نقص صوت القبان عرو لتكامية تبنوه بريضة كران تريال كمان هاد عشاء شيلة لتربيسي دي هالية كاتش كلون هدي بري روب كدو قفتو في مركز لو سيدو أدع أدع عيقين حسوس بكسي دكتوري نتو يدو مال كوتا هاي دتكيسونا ما شيء هاي أيام سنكو كدو دا وحانو طافت هاي وفاد شارو ديدان تهي ادو تيسي خير كتيرو ايام سنكو قدو دا وحادو قطاعة هاي سفاد كاقا دير محيرو دارين كو مقاري كارو قرات كو مطوبي كارو دبنو ما معنين كران قفتونا ايرو دحقالو كو دالي مدافي كارو تونجيغا خلقي قابو يهي هدي قيلين لاي سدو مرق يدو مر لاي سكرو چنكي يئيسي لاي سكترو هدي كو ددال قلان انتي دار دار تودو تاي هدي ارودو ديان هدي فضل دي دمان مكو دران دو ريان هدي بدل لو تر درو دواد ميران لوغا ديگو توري بدل لو قل قرو وحي كودن باينا يعني لاي ديبو سو كرتان استامها دولد نمو مركي درشي رون تاي ادان عيدي كاغتا يان انتال عمبا تقان انتي ديدن باد اكتاي هر ريسينا وادكتا دن بيسينا وادسكتا انتي دران باد كرتا ان دور ربادو تاي دولينا ادا كفلان تريالا ادا كفحان سلا دا معدا بفضود در دار ورين تا دا قود ادان حريس كو تاري تنين بقر باد كتاي ديرانا حضن باد كتاي تنبينا دافادو تهي دلقادنا الله دو تهي بريانا تيغلا دو تهي أدان تلكادك تيغين ترهت وحكو إكا أدان تبقو ممين أدو إسلا دوني لبا أدان بدي كادر كين أدان وحبت كادب جرين أدان دمع فوشتنين أدان وحبت دبا أردين أدان حقال دا على هين وحي هريبا الدلغان تالا دعوة واستوحا تقنين بادن إتو تدبكو كيهي وحان درب واي كريم انتو دوري هوك ياي هدو تبقى اللعير ياي نفتو دم قيان سبحين سيدي دور دور كان سعودا سيبان ادور دورين ايا هرتي دون وادر دلن هريره وادل دلن كداشون وادم دمن ابوري ودندمو تدا بحل بان توقنا هاي درمان فران بان سرنا هاي دميرا چين بان تدبو رقو قورا يا شحبان ديگا يا هوك هوغان هوك بان كايل دوفا يا ودامت دوغيدا يا درور كاكو فايرا يا قبيان كدو الميرا يا ايادو تلتلور كنور مركان قدين دابو هلو ايو دوما يا هبين تبان تبعو سينا يا تبان قبختين يا امور ديدان بان هدانا دابور كالي سارا يا بربان كلا دودا يا بدان بادا دالين كارين نف بان سلا دورا يا استيد لحفة قطال duunkayga baqa ku jira dareen cabsii ay ku badan haduu dacaw meel ka ciyo didmaan isla boodaya maliyoon dakhar baan qabaa doogtooda ma ciidmi karo waxaan ahay ruux u tagan cadaawada dowlambaas kaldo xari way habtaa dardaaran hadii la faro digniintu haday cadahay damay kuma dhuuxi karo turaad xusuusan karo waxaan dibin daabiya falay shalay kama daacad noqon dantayda wixii ahaa hadii rasiid ugu yahay dibaan ka ilaawaya تتبان هايو ربو كلي دنبي ويقيال هوية دمع بايسي ده هيغا فلان بايدرا ترينك حن بايشي دار ترينك حن بايشي دان تايي تران بان جعلا هاي كسبان هاي ديمدو كالبان هاي دونيس بادن انتي بلو اي تحسون انتي تلاك لو قد عطا اللوم هاي غرسو ربو دبع عاقسار ميسان كو دعبو جرا دعدي هالستو جرا intaan dawan layso tumin dayaanku intuu nagiyahay intay bero deeran tahay intay wali duur xul tahay doolduulka ku kooban tahay haday tahay maalin daran ka sii daran baa jirtee intay wali doobir tahay dib iyo noqoshaan rabaa tan iyo nolol baan rabaa dawi iyo nabad baan rabaa xil daahira baan rabaa naftayda inaan u tiro dagaal xaq baan rabaa deeqdaada inaan ku helo damir xalan baan rabaa inkaaga inaan ku gudo ربو إفكا نوغا دور تدال كان نور رومي ربو دنبي نوغا وحي تغي دود سيال ربو ديني دادا وين دابا يلفا يو كوحير انتي دولين باس لحتال ربو ديغا حار كوفيق ربو مقع دولة نمو انتان دوكسانين يقين
ربو ودمي وهمكي دستور هذا باطل كا انت الحق الدافعين كرب دمبس وابلحيال هاوين كنا ودقال ديغدا دي بربيه وحال لغو طاقيا سيدي ادوليه شرد على عمبا جري يقو دي دمبي دشين دنوب تنكاي برحان ربو دعادي دسي سما دمر نوغو ديب رقنا دمدو دسار وحي دميا ربو هدان حمات الدين ربو دلاندول كدوشل نو دهين مالين تا ربو نغسي تبول هرتادنا نو تالي ديغان كان نوغيال داريال كوهال كوروية هاي حدان راي ترسوع لحي فالكاق ودو بانين عبادة دوا كدال باد باد قفتون ايو كشادة تارين كبير تارين كساما كبير إنده حدقو سو مسلمي إلهي درتسكو ايك دليل كورتا ديال